مدح دغمت كجودة متكم إذا بلها الدجاج قبل هذا تقدر سرار سناجي ساحل أي شاعة كقى هذا يشير يجوب باقين إسلام مركز سنة جوجش وجود جينه دجو ذا بلها الدجاج قبل هذا تقدر مردتشه سناجي يود وينه سلا الدين تا وقاسية ذا بقرة ذا يجود ذا جودة جرب جا بلها سي أي سو ذا شير شركة سوشة يين واستين لبعتك بيشن تطبعد أي نكشرنو سلطان محمود جولاد مري سلطان سعيد يوسف دعالة يجودميها جود ذا جرب جا بلها سي أي فاين كبحية شركاسي يغو كور رمي وچهدل او دارن يهي شركاسي وحنا كمي ده هاد اللذو دي سيداتن ان هل كان وحنا كتاقن هاي سلادين بدن وغاسيو بغره وقال قد بيلاها حبرت علو halkan intaas aan ku taaganahay waxaanu taaganahay inaannu warbaahinta gelino oo aan ogeysiino shir aan waxaan halkan ka ogeysiineyna in burca lagu qaban doono insha Allah ta'ala bishan July 20-keeda shir weyn shirkaas oo ay ku kulmi doonaan beesha garxajis iyo beelaha habar jiclo gogoshana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha habar jiclo shirkaas oo jeedadiisu ku kooban tahay sulhi yaani nabadgelyo amniga xaqiijintiisa iyo marka turxaan saar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaan saarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo kabeelaha iyagaba iyo kabeelaha Soomaaliland ba wixii kartidaydu ay gaadho waxaanu rajaynaynaa shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhamaanteed reer Soomaaliland ba tawfiiq shirkii aanu galay ayaa waxa ka soo baxay inta la sheegay oo ahayd bishan aanu ku jirno 20-keeda in beelweynta habar jiclo ay beelaha garxajis gogol u dhigto magaalada Burco shirkaas oo ah shir nabadgelyo ee turxaansaar lagu midoobo lagaga shaqeynayo wixii awooda beelaha Soomaaliland iyo dalka Soomaaliland waxaanu jecel lahayn in dadku sidaa u qaato beesha garxajisna ay u soo diyaar garowdo baaqan ka jeedino shir gogol la dhigay oo ay dhigan beelaha habar jiclo oo ay iman doonaan insha Allahu ta'ala beela garxajis oo ay ku wada hadli doonaan insha Allahu ta'ala kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mid ah iyo turxaansaar arrinkaasina sidaa loo sheegay suldaanku uu sheegay waa arrin nabadgelyo waxa weeye waa arrin horumarineed waa arrin qaranka iyo waxa weeye sirir Soomaaliland oo ku farxi doonaan insha Allahu ta'ala taasaanu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada garxajis 20-ka bisha insha Allah bismillaahi kariim shirkan ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedku ayaa waxay ku saleeyeen inuu daaran yahay sugidda nabadgelyada guud ahaanba gobolada iyo deegaanada ay beelahaasi wada degaan iyo sidoo kale Soomaaliland waxana ay sidoo kale shirkaasi ku tilmaameen mid turxaansara waa sida ay hadalka u dhigeen guud ahaan ba hadalaynta shirkaasi ayaa muddooyinka u dambeeyay Soomaaliland laga maqlayay balse waxay maanta noqotay markii ugu horeysay ee shirkaasi si rasmi ah loo shaaciyo 22-ka bisha ayaana la filayaa sida ay masalaadiintu sheegeen in la qabanayo wa Maxamed Matan Gabalaah Aerial TV